warmurtiyad ka soo baxay urrada TV-da madaxa banaani loo soo gaabiyo siiba waxaana u dhignaa sida tan anagoo tix raacayna go'aanadii ay ka qaadatay xukuumadda cusub ee saxaafadda oo ahayd in si toos ah warbaahinta madaxa banaana loo siinin warar aan tafatirnayn taasi oo toos uga hor imanaysa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Soomaaliland sida la wada ogsoon yahay waxa urrada TV-da madaxa banaana go'aansaday inuu hakiyo gabi ahaanba wada shaqeyntii warbaahinta madaxtooyada anagoo ah telefishinada madaxa banaana ee loo soo gaabiyay siiba waxaanu hakinay wada shaqeyntii wararka madaxtooyada Soomaaliland ilaa inta lagu soo noqonayo xayndaabkii wada shaqeynada ee saxda ahayd hadda waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golayaasha sharci dejinta in warbaahinta hesho xuquuqdeeda aasaasiga ah sida ku cad dastuurka dalka inay bulshada hesho warar madax banaan waxa ku saxaxan gudiga fulinta ururka TV-da madaxa banaan ee loo soo gaabiyay siiba Cali Faarax Harbi Bulsha TV Kaysa Axmed Digaale Saab TV Maxamed Caabid Digaale Universal TV Maxamed Aadan Koraari Maxamed Dabagaale Som News TV Cabdiraxmaan Buux TV Star magaalada Hargeysa.